waxay degmanimada la qaadatay 1972 waana degmo ku weyn magac ahaan taariikhda iyo siyaasadda Soomaaliyeed ee maanta balse ma helin mudnaanteedii iyo ilaalinta inay tahay goob muhiim u ah taariikhda muuqata ee Soomaalida maanta taariikh hal qarni kadib waxaa wali kaaga sii muuqda indhaha uu qabanayaan saameynta iyo raadadkii ay ku reebeen dagaaladii iyo halgankii u dhaxeeyay gabonimadoonkii daraawiishta Sayid Maxamed Cabdulla Xasan hoggaamiyaha ka ahaa iyo gumaysidoonkii Ingiriiska ku dhawaad 20 sano ayay taleex ahayd madaxtooyadii laga maamulayay hardankii xornimadoonka ee daraawiishtii Sayid Maxamed Cabdulla Xasan waana magaalada juqraafi ahaan dhacda goob u muhiim ah ogaanshaha dhaqdhaqaaqyada ciidan ee ka socda hawdka sare nuwaasha sool ilaa deexda hoose ee nuwaalid waxaana dhanka sare ee taleex ku taala daar ilaal oo ahayd qalcadii laga hagi jiray isku xirka guud ee xarumaha daraawiishta meeshana waa xaruntii Sayid Cabdulla Xasan waana qaybtii ilaalada waxaan ilaalin jireen meesha ciidanka ilaaladu degnayd waxaan ka ilaalin jireen wixii hawd ka soo dega iyo wixii xadeed maraya marka waa saldhigii ilaalada tan in taaganahay marka dhan walba laga arkayaa marka dhan walba waa laga arkayaa markay caadiga u dhisnayd taawarka dheer ahayd dhan walba waa laga arkayaa marka wixii hawd ka soo degana waa laga arki jiray wixii xadeed marayna waa laga arki jiray marka waa qaybtii ilaalada ilaaladu waxay fuuli jirtay buurta dhekadeed waana aragtaan oo dhagxanta duntunsan halkaasay ka ilaalin jirtay wixii hawd ka soo degay iyo wixii xadeed maraya suugaanta oo ay gobyada hormuud ka yihiin ayaa ahayd hubka ay daraawiishtu adeegsan jireen jabka cadowga ka soo horjeeda iyo guulaha kala duwan ay ka gaaraan dagaalada ay la galaan gumaysidoonka jirkaygii cadabay amlay sagax ku siiyende jeeniga hortiistay rasaasigaga jojende jaljalle cadibay indhuhu koru jiladmeende jedaaladibay indhuhu koru jiladmeende naftijeclay sigii baan ku idhi jaalowiga daadhe daarta silsilo waa halkii ay deganaayeen ciidamadii ugu badnaa ee daraawiishtii taleex sidoo kale waxaa deganaa hoggaanka kala duwan ee ciidamada daraawiishta waxayna ahayd goob ay ka dhacdaanba bixinta ciidamada weerardoonka iyo guubaabada iyo wacgelinta guud ee daraawiisheed haddii guud ahaan loo eega meeshani waa saldhiggii ciidamada daraawiishtu ay laga maamuli jiray tusaale ahaan waxaa isugu jirtaa meeshan qaybaha kala duwan ee maamulka ciidamada hadday tahay hoggaamadii ciidanka hadday tahay kaydkii iyo wixii saadka loo yaqiinay hadday tahay qaybtii fardaha lagu dhaqaaleyn jiray hadday tahay meesha awaamirtu ka soo baxdo tusaale ahaan dhismahani waa dhisme qadiimi ah una qaab eeg dhismayaashay dhisan jireen turkidu holo kale qaabka marka loo eego qalcaddani u dhisan tahay waxaan loo diyaariyay haddii ifan ciidamada ingiriisku ay soo weeraraan magaalada tan in laga sameeyo wax la yidhaahdo goobo difaac halkan dheer sanado badan oo dagaal wajiyo badan ah iyo xoogga daraawiisheed oo qadiyadoodu ahayd gobonimadoon iyo jihaad wada jira iyo gumaystihii oo ay ku bateen weeraro aan jaalahayn ooga imaanaya daraawiishta waxay dowladda ingiriiska oo ahayd quwaddii koowaad ay iswajahayeen daraawiishta go'aansatay dagaal sannado badan qaatay miradhalkiisuna ahaa guuldarro inaan lagaga guulaysan karin xoogga daraawiishta dagaalka foolka fool ah taas beddelkeedana loo baahan yahay in lala yimaado qorsho dagaal oo cusub daraawiish markii dagaalkii dhulka ahaa lagaga adkaan waayey oo ay ku jibiyeen gaaladii dagaalo badan waxaa loo adeegsaday in xirka laga duqeeyo oo lagu soo duulo oo diyaaradihii Ingiriisku ay kaga soo duulaan cadan oo garab siinaysay gumaystaha Ingiriiska markaa meel alaali meesha qalcadihii daaruhu ka taagnaayeen oo dhan waa la duqeeyay daraawiish badanina way ku dhimatay qorshahan cusub ee la timid dowladda Ingiriisku ay kula dagaalamayso daraawiishta ayaa ah in markii ugu horreysay qaaradda Afrika loo adeegsado diyaarada dagaal si ay gabi ahaanba u burburiyaan saldhigyadii ugu waaweynaa ee daraawiishta taleex taasi oo hirgashay 21-kii Janaayo 1920-kii oo ay ku waabariisteen daraawiishtii taleex weerar dhanka cirka oo aysan filayn madficii ugu horreeyana waxay la eegteen diyaaradihii dagaal ee Ingiriisku daar falaad oo ahayd halka looga talin jiray daraawiishtii taleex ahayna deegaankii Sayid Maxamed Cabdulla Xasan halkan aan imaanta ku sugannahay waa meeshii ugu horeysay Afrika ee diyaarad lagu duqeeyay waa xarunta rasmiga ah ee madaxtooyada daraawiisheed waa gurigii Sayid Maxamed Cabdulla Xasan iyo hoggaamiyashii daraawiisheed qolkan aan ku sugannahay waxa weeye qolkii safety-ga ah halkan aan ku jirno waxa weeye
halkaan ku jirno waxa weey waa qolkii uu sayid ku saxan jiray iyo madaxdiisu kuwana u jeedaan kuwaas waa qolalkii xafiisyada ahaa ee maamulka qaabka uu dhisan tahay meeshan waa qaab waxa weey ismaaha madaxtooyada qaabaysan gabagabadiina hoggaankii daraawiisheed waxay go'aansadeen inay baneeyaan deegaankii taraah mar hadii lala yimid qorshe dagaal oo ka baxsan awood ahaan ciidankooda xusuusnowna gaadiidka dagaal ee qarnigaasi laysu adeegsan jiray uguna casrisanaa inuu ahaa fardaha qoryaan tayadoodu wanaagsanayn iyo seefo kale.